kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe sargon beelka furudaabu wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaca ah qodobada xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. War culus madaxweyne qoorqoor oo galmudug ka reebay guddiyada doorashooyinka heer gobol oo la xareeyey isla markaasina madaxweyne Farmaajo si weyn u dhabar jibiyey. Waxaa la xareeyey guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee lagu muransan yahay oo weli kala dhiman, waxaana la dejiyey hotel Bees oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Guddiyada la xareeyey ayaa kala ah guddiyadii ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo min saddex xubnood oo xukuumadda ay ku darsatay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Guddiyada la xareeyey kuma jiraan xubnihii ay soo magacaabeen Galmudug, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor uu dalbaday in dib loogu dhigo xareynta xubnaha guddiyada doorashada ku matala Galmudug. Madaxweyne qoorqoor oo haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna wadaa qorshe uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka waa mucaaradka iyo fila Soomaaliye. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiyada doorashooyinka dalka, taas oo ka dhigan in guddiyadani aysan howlgeli karin iyagoo kala dhiman ama qabyo ahi. Arbacada maanta ah ayaa la filayaa in guddiyadani kala dhiman loo furo tababar ku saabsan howlaha doorashooyinka dalka oo muran badan ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa qoorqoor in uu dhabarjibin aad u culus oo ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan filla Soomaaliya, asigoo iminka doonaya in wax walba la xaliyo aysan guddiyadani si toos u shaqo bilaabin. Madaxweyne Farmaajo ayaa diidan waxaas oo dhan, isla markaasina doonaya inta ay gacanta ku hayaan in ay u xareeyaan. Qoorqoor ayaa maanta ka reebay isla markaasna lama oga filla Soomaaliya waxa ay ka samayn doonto. Dhinaca kale, madaxweyne Dan iyo Farmaajo oo ku wada hadlay telefoon iyo natiijo ka soo baxday, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo, siyaasiinta mucaaradka ah iyo Axmed Madoobe, balse fashil ayuu ku soo dhammaaday kadib wada hadal dhanka telefoonka uu madaxweynaha la yeeshay. Sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen calansida media, Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wada hadal toos ah la sameeyey isagoo doonaya in xal loo helo arrimaha lagu muransan yahay ee hareeyey doorashooyinka qaranka. Ila xog ogaal ahay ayaa sheegaya in Saciid Dani uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo arrimaha ku saabsan gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn oo uu ka biyo diidsan yahay Axmed Madoobe. Inkastoo qorshahii Saciid Dani uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, haddana khudbaddii uu ka jeediyey shirkii SBF ee maalmahan ka socday Muqdisho ayaa iftiimiyey in Dani uu wado qorshe uu doonayo inuu weli heshiis ku dhex dhigo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo musharaxiinta madaxweynaha dalka. Wararka hoose ee laga helayo maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uusan xiriirka u jarin doonin dowladda dhexe, isla markaasina uusan xaaladda ka sii dari doonin iyadoo Axmed qoorqoor uu muujiyey inuu weli diyaar u yahay in dhexdhexaad lagu xaliyo arrinta khilaafaadka. Arrimaha uu doonayo Saciid Dani inuu madaxweynaha kala hadlo waa kuwa ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka oo u muuqda kuwo wakhtigooda sii dhaafayo. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacan geliyo, isla markaasina ciidamada dowladda laga daad gureeyo si ay doorashada ugu qabato, waana arrin ay dowladda ka biyo diidsan tahay halka dowladda ay sidoo kale ku dhegan tahay guddiyada doorashooyinka. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacan geliyo, isla markaasina ciidamada dowladda laga daad gureeyo si ay doorashada ugu qabtaan, waana arrinta ay dowladda ka biidiidan tahay halka dowladda ay sidoo kale ku dhegan tahay guddiyada doorashooyinka ay magacaabeen kuwaasi oo eed xoogan loo soo jeediyey. Musharaxiinta mucaaradka waxay qabaan in guddiyadaasi aysan dhexdhexaad noqon doonin maadaama ay yihiin xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda shaqaalaha, xafiiska madaxweynaha iyo taageerayaasha baraha bulshada ee filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa iminka ku sii socota meel halis ahi. Xog xasaasiya dowrka dalalka Qatar, Imaaraadka iyo Kenya ay ku leeyihiin doorashada dalka Soomaaliya, isla markaasina lacag xooggan inay ku bixiyaan halkaasi laga yaabo. Dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dagaal diblomaasiyadeed ku qaaday dalka Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin xooggan ku hayso doorashada Soomaaliya markii ay cadaadisay Axmed Madoobe iyo musharaxiinta ay u soo dirtay Muqdisho. Talaabada isdaba joogga ahi ee madaxweyne Farmaajo uu qaaday ee ka dhanka ahi Kenya waxay siyaasiyiinta mucaaradka ku sheegeen inay keliya tahay olole uu doonayo inuu madaxweyne Farmaajo ku galo, isagoo doorashadii hore ku galay wadaniyad iyo diidmada kaalinta Itoobiya, isla markaasina doorashadii 2017 oo ku guuleystay nacaybka Itoobiya. Doorashada Soomaaliya ma qarsooneyn in dalal badan ay faragelin xooggan oo toos ah ku hayaan arrimaha Soomaaliya siiba xilliyada doorashada, waxaana dalalka waaweyn ee faraha kula jira doorashada Soomaaliya ka mid ah Qatar, Imaaraadka, Kenya, Itoobiya
iyo dalal kale oo fara badan laakiin waxa arin cusub noqotay ololaha doorashada ee ku wajahan Kenya oo kaliya dalka Qatar iyo Imaaraadka ayaa la sheegaya in lacagta ugu badan ku bixiyaan doorashooyinka Soomaaliya si xildhibaano loogu soo saaro sida uu sheegay hanti dhowrihii hore ee dalka Soomaaliya Dr. Nuur Faarax lacagta dowladda Qatar ka timid doorashadii hore ee 2016 ayuu sheegay inay gaaraysay 8 milyan oo dollar sidaasina madaxweyne farmaajo ku soo baxay safiirka dowladda Qatar ee Muqdisho Xasan Xamsa ayaa beeniyay inay wax lacag ah ku bixiyeen doorashada Soomaaliya 2016 oo uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo haddana aysan wax taageero ah siin doonin musharax madaxweyne barnaamijka galka baarista ee VOA ayaa lagu faaqiday tuhumada laga qabo dalalka faraha kula jira arrimaha Soomaaliya sida Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Qatar. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii uu dalka mar kale u xukumi lahaa isla markaasina lacagtii ugu badneyd abid ayuu ku bixinayaa. Doorashada Soomaaliya ayaa iminka meel xun maraysa isla markaasina mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn iskaga soo horjeedo. Lama oga Imaaraadka iyo Kenya shaqsiga ay maalgelin doonaan. Dhinaca kale, wafdi ka socday UK oo la kulmay madaxweyne farmaajo iyo cadaadis la xiriira doorashada oo bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee UK James Doddridge ayaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Qoraal ka soo baxay Fila Soomaaliya ayaa lagu sheegay in farmaajo uu la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada. La dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo cadaaladda dib u heshiisiinta wasiirka dowladaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Maxamed Cismaan oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyay wadahadallada miro dhalka ahi ee dhexmaray labada dhinac iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta siyaasadeed arrimaha dibadda ee ku dhisan iskaashiga labada dowlad waxa ayna isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab adkeynta dimuqraadiyadda xoojinta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo UK kor u qaadida taageerada dowladda Ingiriiska iyo maalgashiga dhankiisa wasiirka arrimaha Afrika ee UK James ayaa dowladda ku bogaadiyay guulaha tallaabsatay ee hannaanka dib u habeynta ciidamada kobcinta dhaqaalaha iyo qorshaha hirgelinta doorashada ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in kulanka sidoo kale looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyadoo dowladda UK ay adkaysay sidii xal loogu gaari lahaa arrintaasi xubna ka tirsan madaxtooyada oo codsaday in magacyadooda la shaacin ayaa sheegay in wafdiga UK ay madaxweynaha ku cadaadiyeen in aan la qaban doorasho aan heshiis lagu wada ahayn taasi oo sidoo kale uu shirki iskaashiga Soomaaliya ee Dorad uu ka sheegay safiirka UK Soomaaliya kulanka ayaa bilow u ah kulamo kale oo la filayo in beesha caalamka ay la yeelato dhinacyada isku haya siyaasadda dalka si xal buuxda loo gaaro dhanka kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kadib kulan soo dhaweyn ahay ugu sameeyay xafiiskiisa wafdiga UK waxa uuna dul istaagay dadaalada xukuumadda ee hirgelinta doorashada dalka si ay waqtigeeda ugu qabsoonto iyadoo la raacayo heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kulankan waxaa kala qayb galay madaxweynaha wasiirka dowladaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif iyo wasiirka dowladaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balal Maxamed Cismaan halka dhanka Ingiriiska uu ka qayb galay danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya Master Ben.